Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma wa antum harbaina halka kasiba dhamma dhamma horeyna wa suhati RCC Lecture 2 Marka mantu harbaina syarqo hali rado cracking moment. Marka cracking moment hali rado lesson kena lwadu hali rado cracking moment sida cracking ka ugu dhaco teams ka ba. So marka waxaan rabaa introduction yar inaan ka bixiyo waxaa la yiraahdaa cracking moment. So marka qaybtan aad u jeedo cracking moment waxaa la yiraahdaa waa markii modulus of rupture ee la mid tahay stress. Modulus of rupture haddii la mid tahay stress, maana modulus of rupture xisaabine stress xisaabine, labadaas natiijadu haddii ay isku mid noqdaan meesha macnaha beamkan waxaa dhacaya cracking moment meeshaas oo kale. The moment momentiga adwijkaasoo tenseelkiisa qaybta tenseel stresska qaybta tenseelka bottomka qaybta hoose waaye. Markii macnaha meeshaan la fiiriyo qaybta hoose tenseel la yiraahdaahe beginis ee bilowda mise uu ka dhaco tufoom inuu sameysmo teeliska waaweyn markii tenseel stress inta bottom meeshuu lagay sharxan ujeeda qaybta hoose waaye leehe of the beam beamka equalis ee lamid tahay modulus of rupture. Modulus of rupture waxaa loo yaqaanaa cracking moment. Hadaba modulus of rupture maxaa la yiraahdaa? Modulus of rupture waxaa la yiraahdaa the bending stress in a beam dig way bending stresska kaasoo concrete-ka uu crack ka dhacay. Bending stress qaybtan waa the bending stress adwijkaasoo the concrete beginning concrete allah to crack. So marka saddexdan figure macnaha this is just like beam if you apply glue here waxaa dhacayo crack fan. So marka qaybtan soo fiir marka qaybtan waxaa la yiraahdaa flexural stress. So marka qaybtan waxaa la yiraahdaa waxaa la ft macnaha waxaa waaye tensile force fc na waxaa la yiraahdaa compressive force waxaa ku yiri wixii ka sareeya compressive because ina tensile. Qaybtan sidoo kale similarly. So marka tensile force compressive force ba isku mid laakiin tensile force wuxuu ka weyn yahay waxaa lahaa compressive force. So markana sharxa soo ka qaybtan macnaha curving koowaad waxaa la yiraahdaa small loop macnaha loop yaraa jiro bending moment diagramka macnaha figure koowaad allaha wuxuu ka hooseynayaa cracking moment. So marka meeshaan wax cracking ma dhacay ujeeda. Sawirka labaad wuxuu soo taabanayaa allaha cracking moment. So marka some cracks have been seen right markuu ka weynaadana waxaa dhacaya pressure libra crack. Marka meeshaan waxaa la yiraahdaa this just like allaha this section ina beamkan qaybtiisa la section a iyo section b just like center. Marka markuu san micnaha qaybtan meeshan jeeda if crack propagates haduu micnaha uu kusoo baaho uu ku micnaha uu soo siyaado micnaha waa dhihi kartaa propagates fully up to the neutral axis. Micnaha neutral axis ka tuu micnaha uu soo dhaafo sectionka micnaha waxaa loo yaqaanaa fully crack. If crack propagates fully into neutral axis micnaha haduu ku egya micnaha qaybtan full neutral axis waxaa loo yaqaanaa fully crack. Haduu soo kasoo dhaafana crack waxaa loo yaqaanaa pressure crack. That's it. That's all. Example 1. Example kowaad wuxuu sheegayaa section uncracked example 1. Marka determine waxaa sheegtaa if hadii beam has cracked or not. Hadii micnaha beam kan crack dhacay mise hadii uusan dhicin. Marka waxaa ku ogaanaysaa inuu crack dhacay in kale waxaan ku yiri crack micnaha definitionkiisa waxaa la yiraahdaa hadii stress uu la mid yahay allaha modulus of rupture. Maloosoo kaabi ara fr. Marka fc micnaha waxaa la yiraahdaa allaha compressive force waxaa lagu siinaa 4ksi. Fy waxaa lagu siinaa 6ksi. So marka waxaa lahaa si aan u ogaado inuu crack dhacay inaan uusan dhicin number 1 waxaa xisaabinayaa modulus of rupture waxaa dhicin. Marka modulus of rupture waxaa lagu helaa formulidiisa ala 7.5 root square root of ala compressive force. Marka maanta maanta waxaa la isii compressive force BSI waxaa u bedelinaysaa ala waxaa u bedelinaysaa BSI. Why? Because of ala that's why we can focus on rating as 40 PSI u bedelna B. Infan marka halaha oo meeshaana waxa lagu dhahay 40 marka 4 away 7.5 lagu dhuftay root of ina kadibna 4 PSI marka lagu bedelna waxa ku dhufanaya 4000 PSI kana waxa ku soo baxay 400 PSI.
marka waxa soo saaray hadda manulas frontier hadii manulas frontier kaas u stress ku lahayn noqdo waxa dhacay crack marka step badan aan la maray soo marka step kala wad ku sheegaya macna waxa sameeyna moment of finishing macna moment of finishing sabin moment of finishing waxa weera basic oo ah 12 inch waxaan oo dul mara soo qaadanay ugu dhufta height ka istixbaara loo qaybiyay hal 12 waxa soo baxay 8000 inch to the power 4 marka number 3 load macnaha loading intensity load to surface macnaha waxa sameeynaya hal this is just like beam of weight beam kan self weight macnaha awoodu qaado inta lagu ablan gareen loop macnaha waxa lagu heela p macnaha bidan hal yahay density oo lagu dhufta yahay density kan inta badan mar walba waxa la qaadanaya body contour bone per feet stack marka na the b is the density density of the layer of the concrete which is usually equals a like on lagu dhufta contour body contour bone per feet stack back marka waxaan ku sheegaya macnaha hadii hal hadii aad rabto macnaha inch square aad u bedelinayso feet stack feet square ha kuno fane one law qaybi boqol afar tan afar hadii conversion factor from inch to feet sidan ku sheegay laba kaso sa marka boqol iyo kontan ton per feet istixbaar waxa kuno fane sa eri eri dhan hawaa tan laba inch ugu dhuftay 20 inch sa marka maadaama ton per feet istixbaar feet maashi taal waxa uu qaybina boqol afar tan afar sa u bedel shi feet square ya tu hasab hisaab boqol kontan ton per feet note ina inta shahar leway afar wuxuu sheegayaa momentiga macnaha of admit isba step form ana wax xisaabinaya momentiga ee qaybta mid isba qaybta dhexe new to kaaso jiro self weight kaaso hen macna oo aha 250 pound per feet oo macna aha hala momentiga qaybta mid isba ma xisaabin isba mu hal yiraada this distance from this distance of 110 feet of isba hadduu alle dhuwa span waxa la yiraahdaa top cord waxa la yiraahdaa waxaan wax barnaa static line moment of mid span YouTube soo marka moment waxa lagu yiraahdaa wn square of a w waxa la yiraahdaa weight macnaheedu waxa la yiraahdaa load intensity due to self weight macnaheedu boqol boqol konton waxa ku fanaaya l l macnaheedu ma waa span 10 oo square kadib ma sidii daawo kamaa calculator kali jawaabtaan ku soo dhaafay number 5 stress stress at the bottom most of bond of the mid span macnaheedu waxa waa stress at samee stress kan xisaabinayo step 5 aan ku xisaabinayo step 1 hadii isyeeshaan macna crack ah hadii uu ka weynaado ama ka yaraado inta isna crack mid ah soo marka step 5 ka xisaabinayo maxaa ku heela m1 loo qaybi i macna waa soo qaadan stress m waxa aan soo helay 3.2 latish waxa ku dhufanaya 2.1 y lugas waxa waa y pound per feet waxaan aan heysano inta waxa inch into inch soo marka waa inaa dhahaa pound per inch soo marka inta waxa ku dhufanaya 2.1 because of kan hadda inch sida u bedelnaa kan sida u bedelnaa waqtiga qadinaysa soo marka kan bedelnaa soo marka soo baxa bedel 6.2 bsa macna waa bsa maxaa pound per feet square soo marka sinis maadaama stress aan soo saaray afadan 6.2 wuxuu ka yar yahay ala modulus of fracture so there's no crack as aggregate wax crack ma soo saarin thank you for all. That's all my lecture. Thank you.